بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دا وديا شقي ما هي قدرينتو مدنو وانا كويدين جعل ايادي كونو همون قبا وحاد نكسو دواتان درسيجي تحناها اي عبرشة علمي كمبيوتر قيبتي سي لحد برامش كوحا هوضي ايدي صامرين ايو ايدي سو دياري شبكة دا جونغل روتكو وحاد يجارادو غبرتين ان بولشة دا صامالي دي دان والباكا دستو برامشك واحا ايدين سو دياريه ما انتا ايدنا لاسو عسيني يوسف قراد معالي ان كوب الله منو ما انتا درسيجينا لقستيال واحا اوكو سابسانيا حي سيدا لو سامين كرو اما لو حديد كرو كمبيوتر كا حليا دا ان لدونينين ان لا استعمالو تصالحان هدي آلية دا حي عرور او ادنيني سيد ان عرور تادن استعمالين كمبيوتر كا حليا دا سلادا اما وقتي هابين كيو حكدن بيا توبانكا اما سقالكا قف بسيدا وجعليا حي مادام عرورتا صبحية اسكول اي ليهين حدا سيديباد او سامين كريسا ان المها اد كحديدو وقتي كمبيوتر كا اديغو هالماركو بروغرامينيا ما انتو حايد بريا درسيقا سي ادوغا فايدي ستان ان ان كو بلاون كو ماركا ربتيد انا سميسيد كمبيوتر كاغا اما اد كحنبتيد حليا قارة waxaa tagaysa marka ugu horeysa sida aragtaan control panel ayaa tagaysa control panel marka tagtid waxaa soo yeeu furaysa waxaa sameeyneysa marka horeba aad tagaysa account ayaa u sameeyneysa canuga oo isticmaalayo si aad ugu programisid account kaas xilliyadan lagu tala galin in la isticmaalo si automatic ah ayuu isku diminaya marka waxaa leedahay add account account ayaan ku darayaa account ayaan u sameynayaa sida u jeedaan ba hadda waxa soo baxay administrator waa kan sida aragtaan kan waa guests marka waxaan sameynayaa in account cusub ayaa u sameynayaa anuga in dhageystayaal ama daawadayaal aan iraahdo iga raali noqdo markasta waxaad ka taxadartaan labadan meel aad arkaysaan in kan waa administrator oo haddii ka dhigta qofka waxa uu xukumi kara computerka wax allee wixii ku jira marka waxa ka dhigaysta kan ba ka dhigaysa waxaan leedahay create account marka tirahid magaca horta kor ku qoraysa nigaar la noqdo magaca ka dhigaysa qofka u sameeyneeso salaahan waxa u sameeyay account kale yiraahdo Umar aan gal yiraahdo u sameeyay waxaan leeyahay create marka tirahid sida u joodaan ba Umar waa uu ku soo darsamay in markii aad ku soo dirtid Umar hadda wax password ah ma laha waxa u sameeyay password create password waa ina u sameeya password kaya gelinaysa halkaas waad ku celinaysa mar labaad in meshan kala aad arkaysan hoos waxa lagu tala galay wax ku soo xasuusiya password kaas la calaadaad ilaawdid in aad gaysid si aad ugu soo xasuusto erigaas mesh ayaa gashanaysa kadibna waxaa leedahay create password si aad aragtaan waa password protect wuu xiran yahay password ayaa ku xiran account-kaas markii la galayo in kasoo laabo marka waxaan idin tusayaa sida loogu sameeyo ama loogu xanibo waqtiyada qaaska ah si ilmaha aysan u isticmaalin xilliyadaasi madam ilmaha isaga si jirayaan habeenkii ama waqti dheer ay damcaan mararka qaar in isticmaalaan in igara la noqdo waxaad tagaysa in control panel ayaa ku soo laabanaysa control panel marka ku soo laabatid waxaad tagaysa set meesha u koraysa aad leedahay aad tagaysa markaad ku dhufatid continue ayaa leedahay in waa kan account-kii Umar waa u yimid waad ku dhufanaysa marka ku dhufatid waxa ku imaanaya qaabkan ayay kugu soo baxaysa sida aragtaan in halkaasii waa off waxaad ka dhigaysa on ayaad ka dhigaysa on marka ka dhigtid waxa ku soo baxayo sida aragtaan in time key aad ka xiri lahayd waxa kale ku xiri kartaa game sida ka xiri kartaa waxaad ka xiri kartaa hadii aad damacdo programyada qaar computerkaaga ku jiro inuu isticmaalin haddaad u baahan tahay waad ka xanibi kartaa si qaas ah qofka marka waxa rabtid ayaad ka sameyn kartaa marka wayna fiican tahay waalidka in uu ka warqabo ciyaalkiisa waxyaabaha ay sameynayaan waxaa jira website iyadana qaab loo xanibo waan idin tusi doonaa hadii ilaahay yiraahdo shabakada jungle ayaa dib uga daawan doontaan darsiga ku soo xigo insha Allah ayaynu ka dhigi doonaa
مركو حاسة معين إيسا إن هادو حرب رأينا سمعين وقتي ماشا صوحان كاليقناي on off أي مركو رأيض وها حرمي هالكان رمبا كا حرميسو هالكاس أيا تغيسا وحالي داي time limit time مركا كود فاتيت وحاكوسو بحايا time table كان دار كيسو إن وحاكو قران مالمي أي هالكان كو قران لنعان وحاكو قران وقتي يدي AM iyo PM wahabinki iyo maalintii marka waxaad halkan labada calaamada kala arkaysaa allowed iyo block colorkaas waa block hada saartid cadaanka hadana waa loo ogol yahay qofka waa u furan yahay marka waxaad rabtaa inaad sameysid habeenkii wixii ka dambeeyo sagaalka inaad ilmaha ka xanibtid ayaa u baahan tahay maalin walba maadaama subaxii iskuul uu leeyahay sas ayaa saaraysa calaamadaas ayaa wada saaraysa calaamadaas ayaa gibiga saaraysa in calaamadaas marka saartid waa habeenkii wixii ka dambeeyo in sagaalka waad ka hanibaysa ilaa to alif way hadaa rabtid waa kana waqtiga habeenka dhan sas ayaa helad u saaraysa ilaa subaxii 7 ayaad ka hanibaysa in marka dad u baahan tahay waqti gooni ina ka qaadid saacad maalin kamid ah oo u fasixi karta u dhaxda dad doontid waqtigaas inuu isticmaalo in barso waxaan sameeyay in waxaan ka hanibnay sagaalka habeenimo ilaa iyo subaxii 7 ayaan ka xanibnay hadaa ratid maalintii oo kale waqtiga salaad oo kale inaan ka xanibtid in waa siyaas ayaa sameyn kartaa kadib waxaad tagaysaa halka ay ku qoran tahay okay ayaa ku dhufanaysaa in sida aragtaan okay in hadda waxa waaye in waad xakuntaa account-kaasi waxyaab badan ayaad ka sameysay uusan sameyn karin in on way aday sida arkaysan off ayay ahayd time limit ka off ayay ahayd laakiin hadda waqtiga ayaa la xukumay oo lagu sameeyay inaanan isticmaalin computerka u imaaw gameska in gameska imaaw in yes or no waa ku qoran hadda that red yes waad u ongashaa Umar can play games no de in yes ku labo in set game waqtiga oo xararta gameemka aan loo ogoleyn ilmaha inaad block ka saartid hadaa ratid inta ayaa block ayaa taabanaysa meesha block ku qoran tahay in gameemkan way kala duwan yihiin qaababkooda iyo ilmaha xilliyada ay daawan karaan macnaha da'dooda halkan ka saar arkayso 10 sano iyo wixii ka weyn ayaa daawan kara in wixii ka yarna waa intaan marka cunugaaga doo jiro 10 sano inta ayaa saaraysa 10 ilaa wixii ka hooseeya ilmahayga ma daawan karaan gameem ma sameyn karaan xitaa waxaa jira iyadana gameemka in kuwo magacyo xun ay la socdaan ama waxyaabo xun xun in magacyada halkan bay ku wada jiraan gameka magaciisa iyo programkiisa ayaa raadi kartaa waad ka xiri kartaa erayadaas xun iyo waxyaabaha xun la socdo kadibna waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay okay okay ayaa sii leedahay in sidoo kale waa sameysay iyadana u jeeda in program limit in off waa wali sidaad arkaysaan programyada ayadana la doonayo in computerka laga xiro waan sameynay gameska iyo noocyada rabtid waad ka dooran kartaa waqtiyada sidoo kale waan soo dooranay allow to block programs Umar only can use programs allow hadii rabtid Umar can use all programs halkaas ayaa ku dhufanaysa wax kasta uu isticmaali karaa laakiin hadii rabtid inaad ka xanibtid waxyaabaha qaar ama programyada computer ku jira halka ayaa ku dhufanaysa waxaa soo baxaya listi ay ku wada jiraan programyada computerka ku wada jira marka waxaa leedahay Umar ma u ongeli inuu isticmaalo game hebel game halkan ku jira soo qaad tick ayaa saaraysa ama programkaas downloader-ka ah ma rabo inuu isticmaalo marka waxaa doontid ayaa gudaha ka xanibi kareysa Skype oo kale ma isticmaali kariyo waad u diideysa in waxyaabaha xun xun oo aadan ongeleyn inuu isticmaalo in waad ka xanibaysa kadibna waxaa leedahay okay in waxaan filayaa inaad ka wado bagateen darsigaasi qiimaha badan dhageystayaal waxa inoo soo socda ama daawadan yariha aan iraahdee barnaamij kale oo intaa ka badan oo aynu ku baranayno cilmiga computerka darsigeena maanta intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa anigoo Yusuf Grand macalin ah ayaa idinla socodsiinayay shabakada Jungle ayaana barnaamijka soo agaasintay intaynu dib dambe u kulmi doono darsiga 7 ee barashada cilmiga computerka waxaynu idinka ka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.